الو الو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الرزاق أبكر عمر آدن waxa kula hadlaya telefishinka ee uga xalay TV channel ku soo dhawow. Wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Soo dhawow uga xalay program ama TV channel. Hadii aad tan isku soo dhawaynayaa wa salaam haya. Waad mahadsantahay siyaasi Cabdirisaaq Abubakar Cumar ee daawadayaal waxa khadka telefoonka si toos ah ugu jira ee wadanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada Birmingham. Siyaasi Cabdirisaaq Abubakar Cumar aadan oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliland ee isla markaana kamid ahaa halgamayaasha xisbiga kulmiye. Cabdirisaaq, waxaan maanta rabnaa inaanu kaa wareysano kadib markii aanu aragnay runtii dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo waji kala yeeshay. Marka diyaar ma u tahay wareysiga inaanu kula yeelano? Welcome garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Baxle, inaad rog salaamahay adiga programka iyo asxaabtaada iyo dadka channelkaaga ku xidhan. Hadday noqoto barta Facebook iyo hadday reerayooga noqoto, labadaba waan salaamahayaa. Wixii aad i weydiinayso diyaar baanu ahay inaad kala qayb qaadato afkaarteeda iyo aqoonteeda oo saliima. Aad baad umaad, aad iyo aad baad umaadsantahay. Cabdirisaaq, sida aanu ognahay waxaad ahayd xubin howlkar ah oo xisbiga kulmiye ah, tacab badan iyo waqti badanna geliyey. Hase yeeshee dhowaanahan ay ka muuqato walaac iyo isbeddel siyaasadeed oo ka dhan ah xisbiga kulmiye. Maxaa sababa isleedahay walaacaaga kaa muuqday ee aad tacabkii iyo hawshii faraha badnayd aad xisbiga kulmiye gelisay kuna soo dhistay laba madaxweyne oo hore iminka isbeddel kaa yimi, maxaad ku sababayn kartaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad saan sheega wadin salaamaya adiga iyo audienceba. Su-aal fiican baad Cabdiraxmaan weydiisay. Runtii waynu soo marnay oo dee waad weyd inaynu member iska ahayn xisbiga kulmiye iyo dhisitaankiisa hadday noqoto, tabarucaadkiisa iyo hadday afkaarkiisa noqoto iyo hadday hagitaankiisa noqotoba inaynu waqti badan soo gelinay waad ogtahay. Isbeddelka iminka aan iska bedelay ayay su-aashu ku saabsan tahay. Ayaan filayaa bini-aadamku waxa uu u tabcaa marka ugu horeysa inuu fruitka ama midhaha uu arko waxa uu ku tabco. Way ka muuqan weyday hoggaanka xisbiga kulmiye ama sida uu u socdo wixii dadku ay ugu tabcayeen oo ah sinaan, cadaalad, siyaasad hufan, hoggaanka dalka oo fishing dheer yeesha ka yeesha hadday noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto arrimaha dibadda, hadday noqoto qabaailka iyo sida qabaailka loo maamulayo, hadday noqoto infrastructureka, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, yani you name it, meel kasta xisbiga kulmiye oo ku fiilgaroobay ayaa ii muuqatay. Hoggaankiisiina lala marin habaabay oo waddadii loo waday aanay ka soo qaynayn. Isbeddelka noocaas markaan arkay ayay noqotay igu kalliftay inaan ka diga rabto oo aan u arko dad kale inay kaga dhowdhow yihiin, waayo bini aadamku boqolkiiba boqol lagama helo, xitaa xisbiyada kale boqolkiiba boqol maaha, laakiin aan u arkay inay kaga dhowdhow yihiin hannaanka dalku u socdo sidii lagu hanan kari lahaa peace, prosperity iyo horumar dalka la gaarsiiyo. Waan gartay Cabdirisaaq, waxa iminka aad runtii horta marka hore waxaad ahayd aqoonyahan reer Soomaaliland oo weliba anigu xilli aan ahaa guddoomiyaha qurbajooga Soomaaliland wax badan oo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankan Britain oo aad runtii khibrad fara badan u lahayd meelo badanna sida loo galagalaysto aad naga caawisay jaaliyad ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa anigoo guddoomiye ahaanba ah oo maxaa la yidhahdaa aad waddankan Ingiriiska in badan aad ugu dee ku kortay kuna barbaartay igana soo horreysay khibradaha noocaasa dee runtii in laga faa'iidaysto oo aqoonyahanka noocaasa uu qarankiisa ka faa'iidaystay meesha way ku jirtay dadaalkaaguna ma yarayn wayna muuqataa iminka in uu kugu jiro waxa la yidhaahdo maxaa la yidhahda waswaas ku saabsan sidii horumar Soomaaliland abkii la rabtay u gaari lahayd. Waxa aan aragnaa beryahan inaad sida aanu ognahay waddo shirar qurbaha ka waddo shirarkaasi Cabdirisaaqba waxay la xidhiidhaan maxaa la yidhaahdaa waswaaskaaga aad ka waswaastay xisbigii kulmiye iyo sida uu wax u wado oo aad ku jahaynaysaa dadkii aad hormoodka u ahayd meelo kale mise arrimo kalead ka shaqaynaysaa oo shirarkaasi khuseeya? Su-aal fiican, labaduba way isku jiraan. Marka ugu horreysa, waddanka iyo horumarkiisa iyo in magaca dalka kor loo qaado, qof walba itaalkiisa as individual ama hadday noqoto qof dalka jecel
horumarkiisa inuu ka shaqeeyo siduu dalku wuxuu noqon lahaa ama magaciisu loo aqoonsan lahaa waa waajib inaa wada saarantaas waa mid guud. Mid degaan baa jirto oo dana waliba degaanka uu ka yimi buu u doonaa waxyaabaha hadday noqoto tabarucaadka, hadday noqoto iskuulada, hadday noqoto dhakhaatiirta. Taasi waa hawl guud, waanan ku hawlanahay, waanan wadayaa horaan ugu jira, dibna ugu jiraya. Midda labaad oo ah siyaasadda jahaynteeda iyo dadka Soomaaliland, dadka inta ila afkaara inaan ku biiriyo ama aan dareensiiyo xisbiga qulmiya inaanu ahayn kii ay moodayeen ama kii ay ku tabceen, taasuna meesha way ku jirtaa. Waanan u taaganahay inaan dadka baraarujino oo tusno dee inaanay xisbigu aanu maanta ka shaqaynayn horumarkii dalka ee wax kale ku fogan yahay. Waa tahay maadaama aad tacab fara badan gelisay xisbiga, waqti badanna gelisay, markii horena siyaasadiisu ay aad islahayd waa kii aad dalkan iyo dalkan iyo dadkan sida aad doonaysay u jahaynaya, haddana aad ka arki weyday, ma isku dayday hoggaankiisa inaad xidhiidh la samayso oo aad dabadeetana wax saxdaan oo xisbiga dhexdiisa wax ka saxdaan, oo mise way idiin suurtageli weydo waa isku daydeen? inaad ka warhaysa ma ogi hoggaanka xisbiga qulmiye ma dhegaysto dadka jecel inay saxaan marka ugu horeysa. Hadday tahay elderska ayo, hadday tahay de youthka iyo dhalinyarada dalka futurekeeda la rabo inay de qabtaan, waxani waa training, waa cycle of training maogtahay. Xisbigu awood ma geliyo, xisbiga waxa ka go-an yani ku jaqsi ha dhegaysanin iyo I am right. Asxaabta anigu xisbiga wadani baan sabooter u ahay, waxaan heli karaa iminka hoggaankiisa ugu sarreeya ilaa xogeyadiisa intaba intaan la xiriiraan afkaartiida u dhiibo waana la dhegaysanayaa. De ma dhici karto inaan isku dayo aniga oo shaqsi muwaadana oo xaqule inaan dee afkaartiida la dhegaysto, inaan is idhaahdo ama forum, wax forum la yidhaahdo oo dee dadka fiyuuskooda laga eego maba yaqaan xisbiga. Xisbiyadan aynu joogno, iminka dalalkan yurub aynu joogno, prime ministerka isla samayn kartaa adigoo shaqsi muwaadin oo dalka degana. MBA-du waa aragtay waxa la yidhaha triage bay sameeyaan oo bishiiba community-ga ka yimaadeen way fadhiistaan, afkaarta dadka ay ururiyaan oo ka soo helaan dee waxa ay community-gu doonayo. Ali Suuleen inay oran jireen xariisa janaaka horeeyay wuxuu yihi diri keli ahaantii daleel guusha kama helo dadkaa geesi lagu leeyahay. Nin kastoo leaderi dadkiisa ayuu geesi ku yahay. Marka uu bilaabo dadkan ha dhegaysani waa maalinta downfallkiisa, ama uu qofka bini-aadamku uu xisbido ana ay afkiisa soo gasho. Madaxweyneena wax ku badan ama liidarka xisbigeena, xisbiga kulmiyaba ee deyaan oran xisbigeena, xisbiga kulmiye ee dalka administrationka haya, ana waana shayga bini-aadamka aqoontiisu markay hoos u dhacdo uu bilaabo aniga. Waan garta si fiican baad siyaasi Cabdirasaaq uga jawaabtay. Waxaan rabaa inaan maxaa la yidhaahdaa wax kaa weydiiyo. Xaqiiqatan way jirtaa iminka in waswaaska faraha badan uu jiro dhinac walba. Adigu waxaad iga boobtay oo aanan ogeyn xisbiga wadani ayaad ku biirtay si rasmiya, mise weli tankiisa iyo sida uu dalka ku hananayo aan ka mid ah inaan ku hawlanaado itaalkayga, inkastaba ay gaadhsay inaan saxo inaan ka beero laamo degaankayga. At the end of the day, Somaliland siyaasadeedu maaha siyaasad bishiil oo sida tuduniyada oo kale bishiil. Weli waxaynu ku joognaa daraafadii laohan jiray qabaylka, oo xitaa maantadan aad arkaysaa dee sida dalku u socdo. Aan ka xumahay runtii in laga gudbana, laakiin aynaan gaarin marxalada aynu ku gudbi lahayn ee weli ay caqabadaha noocaasina hortaagan yihiin degaankayga, inta ila afkaar Somaliland, intaba inaan xisbiga wadani inuu kan dhaamo maanta jooga inaan ka dhaadhiciyo amin advocate baanu ahay, waanan ku rajo weynahay inaan gaadhsiiyo fikirka iyo messageka. Waa gartay, taasi waa siyaasadii guud ee Somaliland xagga dhinaca labada xisbi, xisbiga aad ka guurtay ee aad ka walaacday iyo xisbiga aad u guurtay oo aad isleeday waa rajadii Somaliland sida adigu aad qabto. Maxaa fikir ahaan ummaddeena dhalinyarada reer Somaliland aad isleedahay xisbiga kulmiye wuu ka dayacay, ama maxaa shaqa abuurka, dhiirigelinta,
isku xirka bulshada wax wada lahaanshaha maxaad is leedahay buu xisbiga kulmiya dallacay ka dayacay somaliland oo aada waddani ka helaysaan? Okay, marka ugu horeysa xisbiga kulmiya wuxuu ku fayin garoobay wixii la oran jiray foreign affairska oo dee imika foreign affairska waxa la yidhaha maba shaqeeyaan hay-addu wasaaradda arrimaha dibaddu maba shaqeysa dee magacaedi mama maqalaba haddaan kuu dhaho imika cid ka mas-uula karanba maayo anigu markii horena waagii siilaanyana waxay ahaan jirtay wasaarada aad u shaqeyso prominent very prominent oo ku hawlan dalka ixtiraaftiisa iyo hawlihiisa hadday hawada tahay hadday waxyaabaha noocaas ay tahay qodobka aad baa looga seexday. Qodobka labaad oo ah caafimaadka isaga laftarkiisu waa mid dee next to none ah ama haddaan existencesa uu yar yahay. Caasimada labaad ee dalka anigu iyo adigba kasoo jeednay dad badani kasoo jeednay burxo ayaan dhaweyn waxaa loo tabarucayay oo aan arkayay dhakhtarada waaweyn oo bilaanbilaanta waxqabad la-aanta dalku halkaasay ka muuqata. Waa laga yaaba qaybo badan oo kale inay dalku saa kasu jirto, laakiin magaalada anigu aan ka imi baan ka hadlaya ama kale aan warkeeda aad u hayo, laakiin dee dalka oo dhan inay baahidaasu jirto waan dareensanahay. Shaqa abuur waxa la yidhaahdo dhallinyaradii waa tan isku wareegaysa. Dhaqaalihii oo halkii siilaanyo inuu hoos uga sii dhaca mooye aan marnaba wax soo kordhayaan jirin. Dalkuna haddaana shaqa abuur dowladdani tii siilaanyo kama liidato, waa danya hore waa tii uun tii siilaanyo way ka lacag badnayd oo dunida investmentka hadday noqoto iyo wax keenidda tiibaa ka dakhli roonay. Dee tan maanta wixii ay tii hore qabatuun bay ku nooshahay, waxba ay ka qabatay hadday dhaqaalaha tahay ma jirto. Dadkuna dee waxay ku nool yihiin waxaweeye waa dhaqaalaha iyo shaqada iyo dee shaqa abuurka. Waxaa jirta iyadana cadaalad darro oo dadku waxay tirsanayaan marka aad across the board eegto 30% of the country inuu hadday daafiya hadday wixii soo baxaba ay noqoto ay miisaaniyadda dalku ku dhacdo 70%-na ay tahay desole ama meel aan xaggeeda jiri eeginba. Ayabaa noocaasa wuu ku feelgaroobay. Yani every aspect aad u eegto xisbiga kulmiye wuu ku feelgaroobay inuu dalkan wax ku qabto ama horumar sameeyo uu ku feelgaroobay oo dhinac kastaad ku taaban karto. Yani the list goes on, haddaan imita bilaabo ma dhammayn karo ilaa iyo 20 oo aan mareynaya haddii aan isidhaahdo failureka ama failure failure ama promiseska ama promiseska imanaya maalinta ay qaadayeen haddana aan wax ka socday jirin. Haddaad googii manifestaha kulmiye ee markii uu muusha qabanayay waqtigii 2017 ama 16 whatever the time was, yani maxaa laga fuliyay manifestihii oo kulmiye dadka gashaday ee yidhi waan idinka dadka ka yibinayay wax laga fuliyey oo maanta aad igasheegi kartaan jirto waxay ku naaloodaan wadada ceergaabo ayaan usnay wadada ceergaabona mudane maxamed axmed maxamuud siilaay ayaa sameeyey ilaa abtunowna lama dhammaystirin waana wax dalka iyo dadku ay wada qabsadeen dowladdo kale ku magacyeelan mayse laakiin administrationka ku magacyeelanaya markasta waa kii diidaanyo maaha maanta taagan. Yes, waa same xisbi laakiin ma aha administrationka maanta taagan kii ma aha lama aqoona. Waa garta cabdirasaaq, haddaan hoos yara daadego deegaankaad kasoo jeedo gaar ahaan Togdheer, hoos haddaanu sii daadego Balidhiig area, mas-uul weyn oo xisbiga kulmiye aba kulmiye ku jira, maxaa la yidhaahdaa miyuu maxaa la yidhaha deegaanka aad kaga dulguureysaan oo waxaad leedihiin wax codho aan u haynaa mas-uulka xisbiga kulmiye weliba sharaxan ee guddoomiyenimada u sharaxan wax qorshaa uma hayno? mas-uulka xisbiga kasoo jira ciidan soo weeraray oo la yidhaahdo reer ahaan lagu difaaca anigu dee ardayday taas u jirto waa in laga difaacaa. Laakiin siyaasaddu waa maxaadii qabatay taasi waa itu soo taabay wax leera taqaana waa garta yani ninkaas warkaas kasoo jeeda dee dadka ku sabooraya waa afkaarta la rabo in laga guuro anigu aan yani inaa dalkuba saas uu yahay waa laga yaaba, laakiin afkaartaan jecelay dalka inay ka baxdo waxaway qofkaas warkaas ula jooga reer ahaantaa lagu raaco ayaan kasoo horjeeda. Deegaanka aan anigu ka yimid ilaa iyo maka sanadkii waxay ka ahaayeen dadka hormoodka ka ah ee soo dagaalamay ee mafiya maalba ku waayay ee aada iyo aada ugu soo dhibaatooday dalkan iyo xoreyntiisa. La odhan karo halkii laga bilaabay kasanam inay ahayd deegaanka aan ka yimid ee hawd ba ayna noqotay adigaa laftarkaaga kasoo jeedo hawd ama dadkii halkaa ka yimid maalin kumay nasan Somaliland ama waxay ka heleen ma jirto 30 sanadood ay jirtay. Marka maanta waxay dadkii
usoo jeedaan oo indhahoodii u furan tahay oo ay kula shuruutamayaan codkooda kawxu qabanaya, inkastaba ha noqotee kawxu qabanaya wuxu dhaqaajinaya, ayay maanta dadkay u diyaar yihiin inay codkooda siiyaan. Codku waa sidaa marka ugu horeysaba codku meelihiisu weyna la fahmaa waxa weeye aan codkayga ku siiya maxaad ii qabanaysa, laakiin aan codkayga ku siiyo isku reer baynu nahay aba laguma helaynaadaaantii ayaa dawladu arkayso shiraadka socday beledig oo dadka beledigs ay u qaydinayeen meel kastana waa caynkaasoo xuduudda dalka ah. Maalinta food la doonayo dadka laga soo raro gaashaamo ama meesha la yidhaahdo bale haleelo beledig intaasoo kilomitr jirta si halkaa maalinta codka markay bixiyaan ayaa laga mid waxay dib ugu noqdaan bay waayeen doorashadii ugu dambeysay fililka ka dhacday fililka shanaad 62,000 buu kusoo baxay xildhibaan aan halkaa kasoo saaro deegaanka 62,000 oo cod may ahayn biometric system waxay ahayd systemkii hore ee xidaal oo lagu noqonayay 30,000 cirka uto waa 30,000 voters weeye dadka halkaa ka fuuday markaa 30,000 voters somaliland imika meelaha ay la siman tahay waa aynaba oo kale xisaabta lagu xisaabsamayo ama statistics dadka intaa la eg maxay rabaan marka de waxay rabaan wax kusoo noqda wuxuu ku qabta ilmaha ku xanuunsada ama gabadha ku xanuunsata bale haleelo ruuca marka la keenay intuu waddada ay kusoo jirtaan marka ka baxdaa beledig oo xuduud ah MCH yaraanu ka samaynay haddaanu deegaanka nahay ayaa ka jirta filaboy male dhaktar male waxalaala haylada ma jirto waana xuduud soomaaliland waana meesha la rabo hadii dowladdu si fiican u fakaraysa ay soo baxdo waa pivotal beledig waa pivotal oo waa meel noqon karta wajaalaha bariga oo kale etoobiya isku xiri karta iyo soomaaliya oo dhan waagi maxamed siyaad baqe dhaqaalaheeda booming buu ahaa intii aan waddada caynaba la samay waxyaaba noocaasi dowladdii u fakari lahayd meeba weeriji marka ninkaasa halkaa ka yimid dadkani wuu dhaafay imika dadkani waxa wax u qabta ayyina dr waa gartay siyaasi cabdirasaaq abakur cumar waxaan runtii ahayd oo aad dhinaca kale ka shaqeyn jirtay xagga waxtarka iyo maxaa la yidhaahdaa waxqabadka waxaan garanayaa gruubo farabadan oo aada samaysay oo aada ma garanaysaa horumarka deegaanka kaga shaqeyn jirtay hadday tahay caafimaad hadday tahay waxbarasho dadkii faraha badnaa ee kugu xidhnaa iyo guud ahaan marka hore somaliland maxaa tala kama dambeysa usoo jeedinaysaa gaar ahaana ummadda intaa leeg ee aad deegaan ahaanna kala soo jeedo tala ahaana kugu xidhnaa maxaad usoo jeedinaysaa ugu dambeyn? Waxaan usoo jeedinayaa codkiina marka ugu horeysa daan hoos dego suldaankii ugu sareeya habar jeedo maalintii muuse soo saaray wuxuu yidhi annagu shuruud ahaan baanu aadeen shuruud ahaan baanu codkayga ku bixin deegaanka aan kasoo jeedana wuu ka horreeyay hadalkaa wuu kasoo horreeyay wuxuu yidhi deegaanka aan kasoo jeedaa codkayga kulmiye waxaanu ku siinaynaa shuruud la-aan maanta codkiina shuruud ku bixiya oo wadani ku siiya oo la shuruutama haddii ay aragtaan shuruudda aad inay idiin fulinayaan codkiina siiya aanay ahayn deni waliba fantarishufanaabu bay noqonaysaa oo dee qof waliba halku u arko ayay noqonaysaa laakiin dadku collective bay wax ku goyn karaan oo markaay mid yihiin bay community ahaanna wax goyn karaan codkooduna wax goyn karaa oo laga siisanaya maanta cod bilaa shuruuda meel labayay ka dhigin hadday tahay beledig area hadday tahay gar adag hadday tahay any part of the country haday noqoto laqaano hadday gabiilay tahay anywhere war xukuumadda imanaysa la xisaabtama oo xukuumadda waa inaad wax ka qorataan oo dalka dhaqaalaha soo gala ama khayraadka soo gala evenly distributed inuu noqdaayo waxa adliista loo qaydiya waxaa ka mid a waxyaabaha bari la ciifiyey dhaqaala darada airportka barhawgreyn cashuurta laga qaado xoolaha berberaha lagu cashuuraa burco waxay cashu qaadataa xoolaha markay ku nastaan burco digada ay xooluhu ka tagaan ayaa la yidhaha inaroo cashuur ka bixiya cashuurta xoolahana berberaha lagu qaadaa meeday cadaaladdu madaarka berbera aniga tikirka marka layga gooyo hargeysa laygu gooyo waa inaan haddana $150 iga baxdaayo aan burco ku gaadha intii ka fishaysana oo kasii lacag badan keeda marka tikirkii kunka layga siiyay $1,500 inaan ku gaadho halkii aan rabay baa laga baadhigi karta waxaa imanaysa marka haddii dhaqaalahu dalka laga fukiro oo airbordada dalka la furo intaa inkayd inaan tikirkayga ku goosto waxaa imanaya flight
oo iyaguna ka helay aviation CD oo laga helay ka badan arrimo badan oo isku xiran weyn waa everything has a knock on an effect magaraa soo dhaqaaluhu saasi isugu xiran yahay waa cycle ka wareegay waa garti cabdirasaaq faahfaahin aad u wanaagsan baad ka bixisay rudiito tusaale wanaagsanna dadka waad siisay adigu dhinacaaga wixii talo ku saabsanaa waad bixisay ugu dambeyn guud ahaan somalilan maxaad kaga sii tegaysaa somalilan waxaan ka tegaya nabadda ilaashada ilaahay haydan barakay ilaahayna ka baqa cadaaladna doona qabyaalada iyo waxa cunshiga iyo waxa la yidhaahdo reer hebelna iska daaya dalkana ha la ilaasho dalkuna caadow badan buu leeyahay cadowgiisana ha laga ilaaliyo hanaan oo dulqaato oo dulqaadku ha bato dee waxaan idiin rajaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku waartaan inaad horumar gaadhaan waxbarashada ilowdaan shayna a ogaataan shayga qaadka la yidhaahda dalka wuu laciifiyey qaadkaana in lala dagaalamo oo lala galo nicotics-ka wax la yidhahdo waxyaabaha ugu xun buu qaadku ka mid yahay waa part of nicotics qaadkaasuna aad buu inoo laciifiyey kaana inaynu dabar goyno oo ilaahay u noqono ayaan idila tegayaa wabillaahi towfiiq aad iyo aad baad u mahadsan tahay siyaasi cabdirasaaq abakar cumar aadan dibi aan ku dareya daawadayaal kaas wuxuu ahaa cabdirasaaq cumar aadan dibi oo ku sugnaa waddanka ingiriiska magaalada birmingham oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo inta aanu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono